السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتو كحرم فاتوش فاملي السودو ونيوز أبديت كيني ما أنت حتى عاد نقول سبت هاي سبسكرايب صارت كيني عالك أصحابت هذا اللاشر قري وانكم هاسن تاسدا مركزتنا وحرم انت هاي هذي هي أصحابت هذا با سو ما أنت وحرم وحيا بضناك هالو فرستي استيديد استمرستي كده يعني دا ما يستريا وان شاركة سو هادلي سيدوك وحرم كهال دونا ترام نيوز كيسة حداد هرق للسعوتين واللسعوتي أو وربحين صبكها كصابة حداي بقول سديتني أفر ورقضات وحالي فايلال بالهلي أو كلاسيفايد أمرك اللغو دو كلاسيفايد دولد وورقضو أما وربحينو أن الربين دكومنتيو بناك إنو بحان وقفنا دافاسو وإش شاكلاس بان إني دول مرياه دي لها إنو سودو هذا أصحاب تيدا سناب شات يا تيك توك كلنا اكسود رسين كرتين ان شاء الله. السلام عليكم اصحابتي كسو دواد فاتوش فاميلي اونلاين ستور هلكاس اد كهل كرتين داهيدي اوو دنبيي ديزاينمد اوو دنبيي داهي سمر يو وينتر اح سدو كلا وحان كو هينا روغك اد اد اوو هيلي دونتيد 50 ستيت كا وان سمايا شيبن سدو كلا هدا دغنت توين سيريس كينا واحدودا ديليفري ايان سماينا شرحات دي عربتي والغوك يعني آدو قروح بضن هدي آد انترس كريني سيناسو حريب صاحب دي انكو بالعبو خورت هوري ان ترام وحاد عدي ان تشاج او امري ان غريجيسا فلوريدا كويالو ان لقلو واشاكو ان لغو اوغان جرين اما لغا برن مدحوين ياشي هوري سببتا كان تانا وحاي تهاي ان لسو اوغادي warbixino warqado ama de computer ku jireen aan la rabinin inay baxaan wadanka sirdoonkiisa ku saabsan in uu kala baxay white house ka especially markii ay dhacday january markii la weeraray white house ka kadib inuu ka baxay sababuhu u baxay lama sheegi karo soo sheekadu saas ayadoo tahay chat ayaa amray in la galo waxa lagu leeyahay ninkii iyo FBI daba ninkii ku saxiixay waa neenu asagu doortay oo jagada u siiyay ninkii saxiixay warqad gurigiisa lagu galay gurigiisa ayaa la galay ayadoo laga soo helay boxyo badan oo information ku jirta kadib waxana qay wuxuu yiri waa loo galay si hada dhahdin waa ina siin lahaa warqadahan ما أهم ورقضه أو يعني عن كلاسيفايد ما أهم وهو ده وحلاقة بحيه إنفورميشن كهو عن الأقل يكون الله بعرف أول فيرش أو أحد إن بنانك يعني أوقف قصته بنانك الله بحيه كره كديب وحال سهل أي شلا أي ورب حين تلسو بحيه وحاليري وحال صاب بندقي وقال سيدتن يا أفر دوكيمنتي oo classified documents ah oo la soo recovery gareeyay markii public lala share gareeyay information ki aad la rabin inaa aragtid warqadaha la soo bandhigay waa laga black out laga dhigay yani wax aqrin karti ma laba koos lama rabo in la sheego laakiin documentyadi waa la soo helay so hadda waxa loogu jira investigation dambi ba mise dambi ma yani waxaan la helay because darajay kale leeyeen markaa waxa la sheegay war ay ku jiraan warbixinadan kuwa loogu talagalay in kaba saqadnimo madaxweynuhu madaxweyne intuu tago meesha loogu talagalo ku soo aqriyo ama loogu la sheer gareeyo uu ka soo baxo wanaag ma bixi karaan taleefan ma geli karaan qof kale ma arki karo sida sheegan warqadaha laakiin wali investigation baa ku jira dokumentiyada because qaar waxay ku saabsanayaan leedahay security-ga wadanka amaankiisa oo waxa kamid ah hubka iyo waxyaabaha qaarna waxay ku saabsanayaan lahayd information ku saabsan warbixin ku saabsan wadamada kale ee sirra la rabin inay ogaadaan marka wala arki doona kulli asagana investigation lagu wada asagana wuxuu soo taagan yahay Trump waxa warqadahan waxaan u rabay waxa leeyahay labo kala qorayd kala warla marka Soomaalida waxaan u rabayba collection ka library-geyga library waxa la waa meesha lagu kaydiyo historyga qofka de madaxweyne kasta ee history buu leeyahay wuxuu soo qabtay de alaabtan waxa lagu targaro yiri library-ga loo sameyn doono taana Trump
إنا من قريبة لا ببر إذا كلا ورلا ضدنا وحي بتاعيهم بقى ورقضها المو أهم بقى إنفورميشن كان إنا يبقى قفة عركة وطلافن قشة مالك أي آدو سكورت كإراف ما بهم سو حتى وحال سكوها استيا قولي سنتونا ما إف بي آي دي قشي إن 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 بورجيسة ورقضها يعني وح ما أهن أو معنى له بسه أحسكا دم بالوسو أوجي دانايو وحال ليه دونا عرفتنا بحصي إنفورميشن كان aya familkaagi asxaabtaadi la wadaagtay hadii dinba noqotana kirigis ma noqonaysa because dadkii dhan oo la shaqeyn jiray ayaa soo hoos galaya oo dinba wax ka yanaas because dad oo hadduya walaa qarqood wala isku qaarajiya marka ogaatid hey very dangerous way wadan dhan information waxa jira wadamada qaar ka hadii laga ogaado yaacni hada ogaatid yaacni madaxweynaha og haduu dad kale la share garay xaalis ah wadanka amankis halis gelin doona marka shaqada iskula weyn way ka daba iman doonta because waxa taagan yahay dadweynaha way inay ogaadaan wa inay ogaadaan kasna kan doorasho soo aad raba waxaan u sameeyay inay wax ka jiraan inays wax ka jiraan dadweynaha rabaa inay ogaadaan so wal isku joogaa la arki doona hadii aan soo noqon sidoo kale asaga iyo Biden madaxweynaha Biden iyo Trump ayaa wax la fiiriyay bol wax la dhaal fiiriyaa een hadii la calamaanta aan joogno labadoodu ay soo tartamaan yaa rayn doona Biden ba hal point ku wata hal point xaliri 42 iyo 43 boqolkiiba inta ka soo hartay waxay rabaan in uu qof kale oo labadoodu aheyn inay u codeeyaan marka asakana waa lagu daalay hadda jooga kii kalena waa lagu daal dadkan yani labadooda kala taageerayaan waa dadkoodu laakiin dad waxa jira qof kala rabi la qof kale ma soo baxay may labadooda ay noqonaysa hadii la calab tartan loo soo aado 2024 hadii qof kale soo baxana de wala arkaya oo ama dimuqraadi u soo tartamo oo la yiraa Biden ba ku qabsanaya xilka oo madaxweynaha rabaa iyo hadii asaga soo dirsanaya laakiin waxa waaye mid kasta jug meeshaas jug waa cid ku rabta ma la Trump inuu soo noqdo lamar Biden inuu soo noqdo lamar hadii aanu soo noqono stadiyada shalay ayaa stadiyo inay sheegay because de asxaabahay gadan idaawada stadiyo kala duwan ayaa iga daawateen oo qof kasta wuxuu rabaa inuu ogaado state kayga maxaa ka socda oo uu sameynaya shalay stadiyo badan baan soo sheegay Minnesota ku jirtay inkastoo farmers ahayd een stadiyada baan ku jiraa Somanta iyo ku jiraa hadii ala cala degantay Florida dadka degan oo iga daawanaya een waxa jira dadka ilmaha haysta ayaa xalsinaya 400 iyo konton with children hadii ay ilmahaysta hadaa ilmahaysina dambe trip ka dambe ayaa iska sugeysa sidoo kale Indiana ayadan waxay bixinaysaa taxi rebate waxa ay bixinaysaa $325 laba jeerena kala bixinaysa laba waqti ay ka bixinaysa 200 ma bay bixinaysa 225 mar bay bixinaysa income ma la isku xirayo no requirement income waxa la isku xiray Indiana waxa la isku xiray only inaa bixiso 2021 taxi iyo 2022 laba gaarayn tii fatishrooda iyo 2022 2021 taxi sanadkii dhan noo socday baaban ka boodaya mid kale oo boodaya markas ayadana saaxsano income wax income la isku xiray waxa hadana soo booday organ ay kan organ xiray waxa bixinaya 600 waxa la siinaya dadka earn income taxi credit dadka simi marka lagu dhaahay earn income waa qofka intuu baxay paycheck soo shaqaystay miin waxa la mid tahay qofka asugu shaqeeyay oo shaqo tagay ayaka taas bay bixinayaan requirement ee kale lagu xiray waa inuu qofku income soo sameeyay ee waqtiga ay bixinayaan meeshii ee stadiyada almost 17 states ma 17 state ayaa taxi rebate bixinaya ee maadaama dawladdu ay madax adkaysay oo dadkii ay inflation key because dadku waxay ka cabanayaan qof istumaa chakra ma qof kasta inuu shaqo soo jeclaan laakin taas sicir barar iyo adduunkii isla kacay taas ba laga hadlayaa marka sicir bararka darteed ay taxi rebate u bixiyaan sicir barar kaliya ma ahan inflation ka waxa kale u bixiyaan marka maadaama hadda yacni isku soo aaday markuu state ku
oo haysto balaas oo markii sanad kasta deewaal xisaabtamay oo u bixiyo in wixii qarashaad wax kasta laga rabo uu xisaabtamo ayaa waxa u soo hareysa lacag la yiraah surplus wa sanadka faa'iidadii uu sameeyay faa'iidaha uu ka sameeyay state-ka dadku ka qaadaayo marka taas ayaa dadka state kasta siinaya marka intaas bay maanta state-yadu noo joogayaan aad baad u mahadsantahay like taa naga hel maami dag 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 noosi assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.